heshiiska Addis Maayo sida xusuusan tahay mar hore aan ka hadlay ee October baa hadalmay laasiyo waxaan ka hadlay in badbooda maanta inay taagan yihiin ee runtii shirkaas waxaan qabaa inuu yahay shir xajab badan laga qabay laakiin hadda aad moodo ummadda Soomaaliyeed inay runtii ka naxeen marka ujeedada aan yani waxaan ka qabaa waxa weeye waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka qabto haddii aad imika Facebook-yada iyo website-yada iyo waxaa gasho wadaaki kartaa kolay shirka anigu waxaan arkayaa ilaa imi kale ahay islaxad badan uguma jirin ummadda Soomaaliyeed ugu horreysa waxa marka la sameynayo la tashi baa lagu sameeyey haddii ay dowladi noqoto nintoosi qalad kama baxdo haddana waxa meesha yaalaa inay nintoosi tahay baad moodaa dowladnimada waxay tahay baa laga arkaa laga yaabaa nimbayn weyn iyo si uu arko anigu taana arkaa waxa weeye waxyaabaha masiirka oo dhan in labada la tashado oo sida ay ku haboonayd ugu quman ee ugu wanaagsan in markaa laysku raaco shirkada laga tago madaxda mamnuuliyadda waxaan anagu masiirkeena baa ka tashanaynay iyo qorsheena ka waran arrimahan horta masiirku ka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedadu waa un isku mid weeye waxaan anagu qabaa marka laynaga reebo waa maamul goboleed baa jira ka somaliland iyo shantan kale ka somaliland oo ka midna yihiin mooyaane ta inta kale anigu ogaalkay haddii aan dee imika lagu gaarin Kismaayo dowladda federaalka xubna ka tirsan dowladda federaalka bay ahay marka yay ahaayo marka waxa weeye masiirka laga sheekaysanayaa mid laga leeyahay dowladda federaalka maaha haddii ay akaan wax qaldan inay jiraan wadahadal baa lagu dhamaynayaa waxaan ku faraxsanahay inaan hadda maqlay in madaxweyne farmaajo uu casinay madaxweyneyaasha maamul goboleedada waxaan qabaa gole amniga waxaan anigu qabaa inay tahay bilow wanaagsan waxaan qabaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan haddii ilaahay ogolaado wada hadlaada heshiiyo wada hadlaan anigu qabaa oo miiskan kale isugu tago wixii la kala sheeganayo waxaa lagu wada hadla miiska gudihiisa laakiin waa lagu xisaabtan miidiyaha iyo wamurtiyada meel la gaaray madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi carabi oo shir jaraa'idu qabtay ayaa isagu sheegay in galmudug ahaan aysan jirin wax xiriira oo ay u jareen dowladda federaalka ee soomaaliya waxa uu eed kul u jeediyey madaxweynaha galmudug waxaan rabaa madaxda dowlad goboleed inaan u caddeyno in ayaga yihiin dad ku fashilmay amniga dalka oo ay ku fashilmeen inay xoreeyaan deegaanadooda ka xoreeyaan al-shabaab inaan nahay kuwii maaragtay ciidamada sidii loo dhisi lahaa ayadoo qolo walba ay doonayso maaragtay gobol walba maamulba halka ciidamada lagu heshiiyo saddex saxa kun ahaa oo ciidamada militariga loo dhisa ahayd xataa loogu heshiin waayo qabaailada iyo sidii loogu qeybin lahaa markii dowlad goboleeda la keenay sida aad la socotaan waxaa maanta shir ka dhacay magaalada Kismaayo kasoo baxay qodobo maaragtay kasoo saareen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kaasi sheegayaan in dowladda xirirka ugu jireen annaga marka runtii ka galmudug ahaan waxaan rabnaa inaan aragtideenna ku aadan arrintaas aan ka hadalno insha allah runtii waxay ka hadleen dhowr qodob oo qodobada ugu horreeya ka mid ah arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda maaragtay waxay ka hadleen kuwa siyaasadda oo ka kooban dastuurka iyo doorashooyinka iyo amniga oo ka kooban maaragtay ciidamada dowlad goboleedyada iyo xoreynta dhulka uu shabaabka haysto iyo wax lamidka iyo dhaqaalaha iyo waxaa jira qodob ay ka hadleen oo galmudug si toos ugu siiyey waxaa qodobka heshiiska Jabuuti waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii kusoo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn dhammaanteena maaragtay aan diyaar unahay laakiin heshiiska Jabuuti waxaa qalday oo qaloocinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax fargelinaya isku hayn dowladda federaalka waxaa qalday oo qaloocinaya inuu yahay madaxweynaha galmudug iyo maaragtay xubno jimaaca oo ayay heshiiska nala galay kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan taa iyadana maaragtay runtii aneega aan kasoo horjeedno muddo dhowr bilood ka horan aan kasoo horjeesanay hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isku daraayo hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadaayo hadduu noqon lahaa habka maaragtay awoodqaybsigiisa iyo nooc walbo dhanba taasna waxaa markhaati ka timi soomaaliya oo dhan inaan maaragtay kala degenayn cadaado iyo dhuusmareeb muddo haddeerna muddo bilii xoogaa aan u joogno magaalada Muqdisho taa awgeedna markii Muqdisho hadda aan laysugu qaay keenay qodobo aan ku heshiinay markii la saxiixi lahaana ee ayaga soo arareen oo soo aadeen dhuusmareeb taasna ay keentay in heshiiskii meeshaas maaragtay weli uu ku taagan yahay oo burbur u dhow yahay haddana waxaan rabaa marka heshiiska Jabuuti in diyaar loo yahay in la caddeeyo fargelin aan lagu hayn laakiin sidii loogu soo heshiiyey loo fuliyo la rabo waxa muhiimka inay ka wada hadlaan anaga tahay hadduu ilaahay raadi waxaan rabaa inaan caddeeyo arrimaha amniga
waxaan rabaa madaxda dowlad goboleed inaan u cadeyno in ayaga yihiin dad ku fashilmay amniga dalka oo ay ku fashilmeen inay xoreeyaan deegaanadooda ka xoreeyaan al-shabaab inaan nahay kuwii maaragtay ciidamada sidii loo dhisi lahaa iyadoo qolo walba ay doonayso maaragtay gobol walba maamulba halka ciidamada lagu heshiiyo saddex saxa kun ahaa oo ciidamada militariga loo dhisay ahayd xataa loogu heshiin waayo qabaayladii iyo sidii loogu qaybin lahaa markii dowlad goboleeda la keenay daraawiishtii la dhisi lahaa loogu heshiin waayo sidii loo qaybin lahaa ayagana maaratay qabaailadii iyo dadkii awdgawsigii ee qabiilada ka dhexeeyeen kaasoo madaxweyne walba uu doonayso dursi inuu ciddiisa u sameeyo taasna ay tahay midda keentay dowladda inay ku dhiiran weydo maaragtay awdgawsigaas iyadoon la helin inay ku dhiirato inay wax samayso guddiga dastuurka ay ka hadleen waxaa cad inuu yahay arrin qaldan oo dastuurkaas maaragtay muxuu ahaa guddiga loo magacaabay oose ahayn guddi ku fadhiya awdqaybsi beeleed oo soomaaliya ay ku dhisan tahay ama galmudug ay ku dhisan tahay ama maamulada kale puntland iyo jubbaland iyo south west iyo hirshabeelle ay ku dhisan yihiin taa awgeed waxaan cadaynaynaa guddiga dastuurka inay sax ahayn in la ansixiyo ilaa iyo awdqaybsi saxa la keenayo oo si dhaba loo keenayo arrimaha amniga waxaa kaloo jira iyadana lagu fashilmay oo hadda annaga galmudug oo kale tusaale markaan isaga soo qaadno waxaa jira deegaano hirshabeelle iyo galmudug u dhexeeya oo maaratay qabaa-ilo soomaaliyeed isku dilaayaan kaasoo ilaa hadda aan waxba laga qaban ayagoo shabaab uu ka faa'idaysanayo oo odayaashooda maanta uu shabaab xiray meeshan taa ka xoreyn lahayn aan ku mashquulsannahay waxyaaba kale oo aanay noqosayn doorashooyinka saa la socotaanba waxaa la yidhi xisbi ha la aado hal qof iyo hal cod ha la aado ayadda waxay rabaan madaxda inay usoo celiyaan stateska sidii dhacday ayagoo ku fikiraya 2016 waxa ka jiray dalka oo kale inay 2020 sameeyaan taasoo ah wax qaldan oo midda maanta oo maaragtay u doonayaan mid walba midukororsi u doonayaan ay taas tahay ayna doonayaan 2020 waxa ayaga rabaan inay sameeyaan dalkana ka sameeyaan taas oo runtii wax sax aan ahayn waxaan leenahay doorashooyinku waa inay noqdaan sidii loogu talagalay u dhacaan waddanka oo dhan nation wide ay noqdaan axsaabna ay noqdaan dalkuna uu hal noqdo maaragtay xildhibaanada lasoo dooranayana ay noqdaan kaasaana taageeraynaa waxaan caddaynaynaa federaalku macnihiisu inuusa ahayn xamar intii laga qaaday in magaalooyin keliya la geeyay sida kismaayo baydhabo jowhar dhuusmareeb iyo garowe laakiin federaalku macnihiisu inuu yahay in tuulooyinka awoodda loo daadejiyo degmooyinka awoodda loo daadejiyo gobollada awoodda loo daadejiyo waxaa cad oon shaki ku jirin in maaragtay maanta madaxda maamul goboleeda dhammaantood aysan ugu jirin maaragtay muxuu ahaa magaalooyinka xukumeen ayaga aysan gacantooda ku jirin taas oo keenaysa maaragtay kala qaybsanaanta dadka iyo maaragtay dhibaatooyinka ku hayaan hadda gobolka gedo kale waxyaabaha ka dhacayay waxaa lagu eedeeyay dowladda inay fargelin kahayso abaabuu qabiil ka wado taasoo ah mid qaldan totally dadka gobolka gedo oo degan garbahari waxaa dhibay dhibka lagu hayo oy kala kulmayaan iyo cadaadiska iyo caburinta maamulka jubbaland ayna dareemayaan inaysa wax ku lahayn taasaa waxay keentay in maaragtay ay maanta kacaan oo ay ayaga aayahooda inay ka tashanayaan u shaqeeyaan waxaan u cadaynaynaa maamulka jubbaland inuu asaga isa saxo oo maaragtay dadkiisa uu la tashto laakiin markii asaga uu wax qaban waayey inuu meel kale u riixo awoodda ama markuu asaga ku fashilmo meeshiisa inuu meel kale u riixo sax maaha dhaqaalaha waxaan cadaynaynaa dowladda federaalka ilaa intii laegmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada laakiin aan isla xisaabtan jirin waxaan soo dhaweynaynaa waraaqda darhad kasoo baxday wasaaradda maaliyadda waxaan cadaynaynaa dhaqaalaha kasoo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo maamul walbo jiran uu saas yahay xildhibaanada maamulada inaysa mushaar qaadan dhowr sanadood wasiiradu inaysa wax mushaara qaadan maaragtay taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin taasna ku dhacday rag jawaabkiis runtiina ay tahay nasiib darro maaragtay muxuu arrintaas maaragtay aada iyo aada u dhibaataysan waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalkaaba u cadayno galmudug haddaan nahay inaan diyaar u nahay wada shaqeyn buuxda aysan jirin wax galmudug oo xiriir u jari kara dowladda dhexe aana diyaar u nahay inaan la shaqeyno aana la shaqeyn doonno hadduu ilaahay yidhaahdo galmudugna ay tahay meel ka tirsan xubin ka tirsan dowladda soomaaliya oo maaragtay qeyb ka ah dowladda soomaaliya ay tahay federaalkana maaragtay macnaheedu ay ahayn in la kala gogo inaysan jirin awoodiyo wax dastuuriya oo siinaya maaragtay madaxda maamul goboleeda inay ama madal ku sameeyaan uga qeyb galaan ama ay maaragtay muxuu ahaa iisheeg maaratay shir gooni intay ku qabsadaan ay dhahaan awooda u jirnay xiriirka u jirnay dowladda federaalka wax dastuuri oo siinaya.